نبيك صلى الله عليه وسلم وحوي من قال حين يأوي إلى فراشه قفكي راهذو مركو سيحنايو سريرتي سآذو ديار أنقذو إنو سيحذو دعذا يراهذو رسول كوحوي غفرت له ذنوبه دنبكي سؤودن والو دافا وإن كانت مثل زبد البحر هبا نقطو hirka badda isdaba joog joogtiisa ahaan saas inuu u badan yahay oo kale haba noqotee waa loo dambi dhaafaa. Haddaba ducadaas uu nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam inuu sheegay inaan aqrisanno habeen walba intaanan siixanin waa maxay, halkayna ku jirtaa? alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walaalaha ilaah dartiis u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saan hore idinkugu sheegay, markastaan arko xadiid macaan ama duco macaan oon dhahaayo walaalaha way ka faa'iidaysan karaan, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo laan ilaah dartiisa idiin jeclahay. Oo waxaan rabnaa inuu ilaahay noo wada dembi dhaafo dhammaanteena, allah noo dembi dhaafo, jannadan allah nagu kulmiyo. Walaalayaal, ducada maanta ku wado waa duco aad u qiimo badan. Waxaa inoo wariyay abu hurayra raximahullah radia allahu canhu, ayaa na wariy ibnu xabaanna saxiixiis ayuu ku soo saaray, imaami tirmidini wuu wariy, sheikh alalbanina saxiix aljaamic ayuu ku qoray, silsila saxiixana way ku jirtaa. Ducadan waa duco aad u qiimo badan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ina amraayo ama inoo sheegaayo inaan aqrisano habeenkii intaanan siixanin ka hor. Haddaan aqrisanan intaan siixanin noolagu dembi dhaafaayo. ducadan aadka u maxaan, halkay ku jirtaa? walaalayaal, ducada waxay ku jirtaa kitaabkeena maalin walba farxad la yiraahda ayay ku jirtaa. walaalaha kitaabka haysto waxaad ka arki kartaa biijka 16aad, ciwaankiisana waa taa ujeedaan ma jeceshahay in lagu dambi dhaafo habeen walba. ducadan aqrin doonaa insha allah tacaala markaan aqriyo, kadibna macnaheeda halhal u sheegahay si fiican u dhegeyso. ducadana si tartiiban u aqrinaa iyadoo qoraalne waa idin soo raacin doonaa بإذن الله تعالى. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رواية كرنا وحيلا ذهي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقدر كرتا إياذنه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. مركلك علينا لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. walaalayaal, ducada nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay habeen walba in la aqristo intaan la siixanin ka hor. ducooyin badanaa la aqristaa, saa kitaabka aga aragtay maalin walba farxad, ducooyin badanaa la aqristaa. ducadaana waxay ka mid tahay ducooyinka la aqristay ka mid tahay. aayat alkursiya la aqristaayo fadligeeda waa kasoo sheekeynay. aamana arasuulu bimaa unzila ilayh, labada aaya u dambeysa ee suurat albaqara la aqristaa fadligeeda waa kasoo sheekeynay. saddexda suurad qul huwa allah iyo qul cuudu birabbi alfalaq iyo qul cuudu birabbi annaasa la aqristaa fadligoodana waa kasoo sheekeynay. ducadan iyo ducooyin kale badanaa kasoo sheekeynay. taan rabo maantina idiinla wadaago waa ducadan waaye. waxaa laga yaabaa inaad tidhaahi towxiid waaye meesha duco ilaahay wax lama weydiisanayo. ducada walaalayaal waxay u qaybsantaa qaar ilaahay wax la weydiisto iyo qaar ilaahay la ammaano. tan waa tii marka qaybtii ilaahay la ammaanayo kugu dambi dhaafaayay. ducadan walaalayaal waxay ku bilaabanaysaa towxiid. laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. laa ilaaha ila allah, ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro, towxiidkii waaye. ila allah oo allahna abuuri aan ahayn. waxdahu xaal uu keligiisa yahay. laa shariika lah, ilaahay shariik ma laha. boqortooyadiisa asigaa abuuray, asigaa maamulo. qof la wadaago ma jirto, axad la wadaago ilaahay subxaanahu watacaala ma jirto. lahu lmulku, boqortooyada dhan asigaa iskale. walahu lxamdu, mahadoo dhanna ilaahay asigaa iskale. wa huwa alle calaa kulli shayin qadiir, wax walbana ilaahay wuu awoodaa inuu sameeyo. waxaa umanaynaa
ducadan ama dikrigan salaad walba gadaasheeda markaa subxaana allah 33 alxamdulilah 33 allahu 33 markaa tiraa ka 100 aga dhigaysi waaye ruuxiidkaas markaa sheegtid kadib waxaa leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah xiiladan wax ku qabsado awood aan wax ku qaato ma leehi ilaa billaahi alcaliyi alcadiim inuu ilaahay isiiye maahina xiiladan wax ku qabsada ma leehi awoodan wax ku qabsadana ma leehi laa xawla xiiladan wax ku samey dadka qaarkood xiilaha wax laga qaata heis very smart waaye wuxuu isdaba marmariyey wixiisugu qaatay walaa quwa xoog oo wax laga qaatane ma leehi dowlad waaye boliis waaye kan waa nin xoog badan qof yar wixiis ka xoog waaye tuug xoog badan waaye xoogaan wax ku qaatana ilaahayu ma leehi ilaa billaahi alcaliyi xooga keliya iyo xiilada keliya oo waxaan ku qaadan karo waxaa waa hadduu ilaahay ii ogolaado alcali alcadiim allaha sarreeyey oona weyn intaas kadib markaa tiraahda waxaa leedahay subxaana allah ilaaha xumaan ka najeeya subxaana allah ilaahay subxaanahu watacaala xumaan ka najeeya xumaanoo dhan ilaahay ka najeeysa waxaa leedahay subxaana allah walxamdu lilah mahadoo dhanne xamdiyoo dhanne allah ayay u sukunaatay walaa ilaaha ila allah haddana towxiidka kusoo celinaysa subxaana allah ilaah xumaan ka nasahday ilaahaad u mahad celisay haddana towxiidkii aa kusoo celisay towxiidka ruuxo towxiidkii dheeraayu ahaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu lxamdu calaa kulli shayin qadir asoo dhammaystira kana mar labaadaa kusoo celinaysa waxaa leeda walaa ilaaha ila lah waxaa sugaysaa axad xaq lagu caabudo ama la caabudo inuusan jirin oo allahayn walaa ilaaha ila allah ilaahay axad xaq lagu caabudo ma jiro oon allah ahayn kadibna waxaa leedahay wallaahu akbar ilaahayaa weyn nebigu wuxuu inoo sheegay marka qofkii intaas yiraahda habeenkii intuusan seexanin man qaala xiina ya'wii ilaa firaashihi qofkii yiraahdo ducadan int aqrista dikran hadda sheegnay intuusa seexan rasul sal sl gufirat lahu dunuubuhu dembigiisa oo dhan waa loo dhaafa walow kaanat mila zabad ilbaxr tiradeeda waaye hirka badka ma xisaabi karta hirka badka u iska daba socda maantana saanu isaga soo daba socda soo ma yacni tiriisa lama xisaabi kari dembigaaga si kastuu u badan yahay ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu dembi dhaafaa haddaba walaaliyaal ducadan ha iloobin habeen walbo inaa aqrisatid intaadan seexanin waa duco gaaban hal daqiiqa laga yaaba inay kaa qaato waxaa laga yaaba markaa aqrisanaysidna qalbigaaga inuu joogaa lagaa rabaa khayr allah ku siiyo allahna kuu dambi dhaafo walaalayaal waxaa idinlaga baahanyahay ducadan habeen walba inaa aqrisataan insha allah tacaala haddana sidii caadadanu ahaan jirtay shan maran kusoo celina asigoo qoraalna waa soo raacin doonaa insha allah tacaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله رواية كلنا وحيلاتها لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقدرك تأيضني سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر مر كلامك علينا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله رواية كلنا وحي الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقدرك تأيضني سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر مر كلامك علينا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله
والله أكبر بنت إلهي سبحانه وتعالى وحاوي دي سنين دنبيقين إنو دافو دنبيق والد كينا دافو جنة الله نو كلمي إلهي دنبيقين أنا وضافو اللهم آمين فضلا دعا ذاك دعا سهبين والبو بخيلنا هالنقل الأكتا دي استاقين ولا لها أسيقي بخير الله كسي إلهي درت سيدي جعل هاي ساكم الله خير بارك الله فيكم وإنو دعاك الله صوت إن شاء الله تعالى إلى وقت يسنت الله يقرأ ما حلقة ربا تقيسو كفائدي سولا لك الله سيكوت بخيلا نقل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.